si wanaagsan ayaan elborka ugu soo dhaweeyay laakiin asaga hadda ninkan hadda calaa kullu xal sheekadii waxay ku soo ururtay miya lejen lejen waad jeceshahay walaali maad raadsatid no wallahi lejen waad jeceshahay walaali wax looma dulqaadan karo wallahi ma jecli ma jecli aniga ma jecli waan jeclaan jiray iglanay laakiin ooyaa waa jeclaan jiray haddaad jeclaan jirtay iminka waad jeceshahay haddadaasaad jeceshahay no ma jecli adduunka isaga uu necbahay qofka ma iska jeclaada isaga qofku jacaylku ma laha xuqon nin xun iyo nin wanaagsan waqa jacaylku ma laha dee xaar baad jeclaanaysaa meel fadhiya ma laha waa nin wanaagsan iyo nin fiican ma jecli ma jecli minka waa jeceshahay mid kale adiga dhigayso hal shaqaan ku haya aad u wanaagsan wallaahi shaqaan ku haya wallaahi astaan shaqo ka doono iga astaan la yidhaa filmaanta turjuma walaalay shaqo u raadso shaqo ma la yahay ha wallaahi tiifigaasaad shaqo u raadsanaysa anaa tiifig la hadlaya qalbi dhagixi aad sheegaysay adiga ah horta gabadh cadaadooy ma ihi qalbi dhagixi aad tidhi aad ninkaa tidhi qalbi dhagax iyo qaradla iyo magacyadii intaba horta adigaa sababtoo ah gabadh aad u qalbi adag baa tahay xoog baawarka iyo bruudka halkay ka keentay wallahi ma aaminsana ma baawar inaan leeyahay may de indha adaygu xataa waa baawar ee adiga inaan in adka ma dareemusa xoog mayal adagna waa tahay gabadh aad u mayal adag baa tahay gabadh adag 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 oo mayal adag baa tahay dhegeyso waxaan kuu sheegay wareysiga qaybtiisii hore wiilkaas inuu ahaa qof insaan intuu insaan yahay weligiis inuu wax itaram ahaana wax igama qaadin weligiis ha weligiis inuu ijeclaada maahana ima nacen hadal walba hadalka oo ka naxariis badan yahay iyo oran jire haddii la ydhaho maanta dabeecadihiisa tilmaam waxaan ku tilmaami lahaa rag ragga ugu wanaagsan inuu ku jiro ugu naxariista badan jeceyl abuure inuu yahay dadka markay arkayanna dabeecadiisa daacadnimadiisa ma qarsoomi jirin sidii xidigaha oo kale ayay u cadaayeen wiilkaas wuxuu ahaa qof wanaagsan waxaa ku soo beegay aniga oo qof xun ah uu si kasta inta yeelay waa jeclaan waayey marnaba ma isweydiisay adiga i daawanaayo ama iglanay wiilka sidaas u wanaagsan waaye ay gabadhaan xun ugu soo aaday waaye ay ilaa heerkaas ula gaartay asaga dembi ma hore u soo galay dilaa muu ahaa gabdho jecel muu ka soo tiray muxuu dembi u geystay intaas oo dulmi ah in isaga laftarkiisa laga jarayay oo uga miisay ii sheeg waa macquul in laga jarayay ha marka aniga markii arrinta lejen aan soo bandhigay oon ka soo sheekeeyey dadku waxay isweydiiyeen maxaa dhacay oo gabadhaan sidaan u quruxda badan loo xumeeyey maxay tahay sababta gabadhaan wanaagga intaas la eg bixisay loo xumeeyey dadku waxay raadinayeen inaan ahay gabar habaaran dadku waxay raadinayeen inaan nafsi hore u soo galay dadka hadda maxay ogaadeen wixii ay rabeen ayay ogaadeen wixii ay ila jeclaadeen ayay ogaadeen
وحان اسكو دي دور مر انان قنعيو دادكا yes of course انان كو ارادو اني واحد دنبيا ما عانان قلين اني ما حبارني والدكي اما سو حبارين مد انتي اي مد كدوني دا سارن با خفنا اما سو حبارين وحي اسكسو جرين مايا نفسي ميا سو قشي أني عن نفسي سو مجلين وحانو دون وحان إذن كو شاقي سي أد أذنك أقبو ستان سي أد أذنك أقنعدان وحان أن أذين در دلاي لبدان هبين وحي أهايين بين مركا ما بين بعد نوعنا كاوري سنيني ما تردن ما يصير يا استي ما بين بعد مركا ما انتنا عنك كاوري سنين الله يا الله ماشي أفديني لا عنك بين ما وري سنين إكلن وحن قاعد سنايا وحير شن دقيقين الضلقة دي تميسد حتى محان دول خاصة مساش فيلين كيما بيمبو هما بيمبا ما انت دلو ويو امران دات كان وح الله وحي جعلاينا وسمي وان كدا دعون وايي انيقا قبر مسكين انا هاي دا عدبان ها قول قبو يقيد قبو بانين كي يقصو دوي لكن دب ايو كداري وي امين وايين سيدي جعلاينا يا وسمي بركا وحنا اي مكان ما انت نمشو فدم بين با وبين نوروي انا قد دعوه مكو ايمانن هي ما حد كتمي خويا دي باي كنتي هي انا قد نوروي دعوه مكو ايمانن هي ان نن ان دعويين موتشيرو وليغي قف بدا ادن حتى عربتكم انا مودن خلط ملكي انيك هيا وحنا صمينين وحنا صمي يا مركا مين تقعد اضبط ما انت كبر وحنا ها عادي اسكا او نولول نولمات كذا العلم هذا اسكا ودت بيري بريسة ما انت سي وجوك تبرانكي وجوك والله وحا قعبه دقيقه شرفت والله وحلو سوبر يا ناس دمي يا ترى مشي اللي قصو جايي وحو هي ما انت بين فرد دوره يسطاي